carwada baysoor oo ku taala magaalada hargeysa ayaa maanta howlka hay'adda shaqaalaha ee magaalada hargeysa ku soo bandhigtay bandhig carweed socon doona muddo 14 maalmood ah bandhig carweedkan ayaa carwada baysoor ku soo bandhigtay alaabaha kala duwan ee carwadu iibiso kuwaas oo ay ka mid yihiin agabka guriga lagu qurxiyo kuwa cuntooyinka lagu karsado iyo dhammaanba alaabaha kala duwan ee guryaha looga baahan yahay guud ahaanba alaabahan ay soo bandhigtay carwada baysoor ayaa dhammaantood lagu iibinaya qiimo aad uga hooseeya qiimihii ay hore carwadu u siin jirtay iyo weliba qiimaha ay alaabtu ka joogta hadda suuqa ugu horreyntii qaar ka mid a macaamiisha carwada baysoor ayaa ka dareen celiya bandhigan ay carwadu samaysay iyagoo sheegay inay bandhig carwadkan ka heleen adeegyo badan oo ay aad ugu baahnaayeen la wadaagaya inaan maanta imi carwada baysoor oo aan ka helay adeegii ramadaanta loo baahnaa oo dhan qiimo jaban shaqaale ku soo dhoweynaya maxaa la yidhaahdaayey waxaan ka iibsaday intaas oo agab oo aan u baahnaa asxaabtayda halka iga daawan doonta iyo bulshada kaleba waxaan ugu baaqayaa in ay yimaadaan oo ay ka iibsadaan agab fiican baa yaalla oo guriga u baahay oo caruurtu u baahan tahay oo jikadu u baahan tahay marka soo dhawaada baan leeyahay waxaan ku suganahay carwada baysoor oo inoo keentay agabtii rabadaanta oo qiimaheeduna ka jaban yahay qiimaha suuqa marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha ugu bushaaraynaynaa inay carwada ka soo qayb galaan si uga faa'iidaystaan alaabta rabadaanta waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta carwada baysoor isla markaana waxay faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada ay carwadan u fureen iyo alaabaha kala duwan ay halkan ku soo bandhigeen war bixin doonaa carwadan aanu maanta furnay maasha allah horta ilaahay baa mahadle aad baan u soo dhoweynayaa kastamarka qaaliga waxaan u sheegayaa kolley iyadoo bishii barakaysneed ee qaaliga ahayd la gelay bishii rabadaan oo haddana ilaahay haynaga haya xaaladeena caafimaadna ay maxaan ku wax badan jiraan waxaan soo dhoweynaynaa waxaan furnay carwadii sidii walba nooga yaqaanay carwo baysoor magaca kolley baysoor marka maxaa jeeyay maqasho kolley qof walba wax kastuu u baahan yahay ayuu ka helayaa intii aad hadba meel u raadsan lahayd waxaan ka shaqaynay ama aan isku taxallujinay inaan hal goobeed isugu kaa wada keenay alaabtaadi oo dhammaystiran markaas waxaan leeyahay dhammaan reer somaliland iyo wixii kale loo sii dhiibayaba waxaad ka hesho waa kuu diyaar shaqaale u jabsan inay ku raalli geliyaan waqtigooda iyo xilli kastana teem kasta kuu luminaya sida adigu u faraxdo kolley waxaan leeyahay kastamarka ee qaaliga farxaddiinnu waa farxadda iyada soo dhawaada 14 cishe shaqaynaysaa haddii weliba aad naga dalbataan ama cod inoo soo jeedisaan waan idinka sii badanaynaa waayo mar kasta waxaan u taaganay raalligelintiinna waxaan waqtigaga u bixinaynaa farxaddiinna idinkunaana la ogaadaa maxaa dumar kasta waxaa la gelayaa bishii barakaysnayd kolley waxay wanaagsan tahay afurku markaad shay qurux badan ku afurayso weel kastoo isu eeg ama qurux badani wuxuu kaa qayb qaataa cuntada inuu amateed ku siiyo waxaan u sheegayaa bulshadeeda qaaliga reer somaliland dhammaan meel kastay joogto waxaa ku jira waqtiga dee xaalad caafimaad baan ku jirnaa haddana iyadoo xaalad caafimaad lagu jiro waddankii bandooyi ay kala xidhan yahay kamaanu faa'iidaysan inaanu shacabkayga ama bulshadeeda sixirka aanu kor ugu qaadno laakiin waxaan u danaynay aan idinku eegnay inaan boqolkiiba kontan hoos u dhigna sixirkii aana qiimo dhimis wanaagsan idiin samayno idinkuna waxaan rajaynayaa saan waqtiga iyo qiimo dhimista iyo caafimaadkiinaba aan uga shaqaynayno inay u adeegataan aduna waxay saaka si toosa uga furantay 8:00 subaxnimo 15-ka bisha hoolkii hay-adda shaqaalaha waxay furmi doontaa 8:00 subaxnimo ilaa 9:00 fiidnimo inay ka faa'iidaystaan dadweynaha ku nool hargeysa waxaanan ugu talagalnay bisha barakaysan ee rabadaan waxaanan ugu talagalnay 50% diskoon waxaana gaar ahaan aan jecelnahay dadweynaha inaan weliba u keennay alaabtan geeska oo aan siinayno 1 sano garantiin ah hadduu ka jabo geeskaasi in loo celi doono mid cusub la siin doono ismaaciil guur xasan saab tv hargeysa